xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo maanta shir jiraid ku qabtay xarunta madaxtooyada filla soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xihiira qaraxii dhowaan ka dhacay afaafka hore ee dekedda weyn ee magaalada muqdisho doorashada madaxtinimada soomaaliya iyo abaaraha baahsan ee laga soo sheegayo gobollada qaar ee dalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud mar uu ka hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay dekada weyn ee magaalada muqdisho ayaa tacsi waxa uu u diray ehelada dadkii aan waxba galabsan ee dhowaan <muchos> naftooda ku waayey weerarkaasi tacsi taa la mid ah waxa uu u diray madaxweynaha soomaaliya dowladaha turkiga iyo masar oo iyaguna qaraxyo dhowaan dad fara badan ay ku dhinteen halkaasi uu ka dhacay waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weeraradii argagixisadu ay geysteen magaalada muqdisho ugu dambeeyey ee hooyooyinkii soomaaliyeed iyo xoogsatadii soomaaliyeed iyo ciidankii amniga intaba isugu jiray hooyooyinkaas iyo xoogsatadaas oo usoo baxay in ay guryahooda masaariiftooda ay si xalaal ah oo xalaal quutinimo ah ku xoogsadaan iyo ciidankii amniga ee ilaalinayay ammaanka degaankaas weerarkaas fulanimada ah dad aada u qiimo badan oo soomaaliyeed oo abriya ah oo wax dembi o ay galeen aanay jirin ayaa nooga geeriyooday waxaan leennahay ilaahi ha u naxariisto dadka soomaaliyeed dhammaantie samir iimaan allah ka siiyo inta dhaawacaana ilaahay bogsiinyo deg dega hasiyo dowladda soomaaliyana dadaal badanay u geli doontaa dhaawacaasi sidii loo daaweyn lahaa waxaan rabnaa sidoo kale inaan u tacsiyeyno ummadaha muslimiinta ah ayagana dhibaatadaan oo kale ay haysato ee qaraxyadaan oo kale ay ka dhacayaan waad ogtihiin eqaraxyadii ugu dambeeyey ee dalka turkiga ka dhacay iyo dalka masar iyo dalka nigeria intaba dhammaantood waa sidaasoo kale dad muslimiin ah وأبرياء وحي قرب سدين أنا جرين ومحن كرة قاركون الشقاء السعودين قاركون عبادة سنين أي لبعض هذا سئ جارتي الله رب يكسد قرحس سبب الله رب سدى دين تلمامي كرتي عقل بن آدم وعافمات قبه وعذر دار أصمين كرم لها مدح وينها سوماليا دنك كلام مر وكه الله يدور شوين كمدح ماذا مدى سوماليا أي باق <applause> آدم إلا الدجيو قبنا قابضة لقول دارنا يحمنها عصب إبرمان كسوماليا دري

ayaa muxuu ahaay sababay guusha maanta ka muuqato inta dhimane hala dadejiyanld kasoo dhamaato kadib markaa waxay usoo wareegeysaa maamulka baarlamaanka xogeyaha guud agaasimaha guud iyo tiimkiisii kusoo wareegay xildhibaanadii in maxaanku rahda registrationk loo sameeyo biometrii loo sameeyo warqadii aqoonsiga la siiyo si ay arintaasi marka udhacdo oa iyadoo la raacayo go-aankii madasha ugu dambeeyey ee ahaa shan iyo tobanka kulankii ugu horreeya baarlamaanka inuu dhaco guddiyadaa weli muxuu aha waxyaabaha yaryarkaa gacantooda ay kusii hareen waxaan leenahay hadda dejiyeena arintaas si shan iyo tobanka ee kulankii ugu horreeyo baarlamaanka dhaartiisii iyo wixii hawsheedai ay u bilowdaan ay u socota haddii aan la yiraahdo ugu dambeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dadka soomaaliyeed ee hantida haysta iyo qof waliba oo ka qayb qaadan kara gurmadka abaaraha waxa uu u diray baaq wada jira maadaama dadka la-anaya ay yihiin walaalahooda soomaalida ah

aada io ayd a loogu sii kula culays badan yahay una sii kula culays badan tahay dadka soomaaliyeed marka waxaan leeyahay meel kasta oy joogaan walaalahooda soomaalida inay isoo gurmadaan la iskaashado dadkaas walaalaheena ay xoolihii ay dhaafeen ama ay dhaafayaan in la badbaadiya naftooda ismaaciil axmed maxamed ismaaciil turkiy t v-ga caalamiga ee star magaalada muqdisho